ciidamadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka kuwaas oo doonaya in al-shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dalka qaybaha ay ka joogaan. Xalay wixii ka dambeeyey ayaa lagu sheegay ciidamadan in ciidamada la diyaariyey inay diyaar u noqdeen gulufka colaadeed inay ku qaadaan al-shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Odubaa Yuusuf Raage. Xerada tababarka ciidamada ee jeneraal Gordon ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ku booqday ciidamadu isagoona ka dalbaday in dalka ay ka qaadaan culayska al-shabaab ay ku hayaan, sida uu tilmaamay. Jid dheeraa di korre, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliya, waxaad furaysaan naftiinna maskaxdiinna, wiilal idinkoo kala iyo gabdhaha idin ka horeeya oo shaqo aad u weyn qaba meel wanaagsan soo gaarsa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaf magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray, ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiina ku maadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, la sii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii ilaah yiraahdo. Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbeddeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn tayaysnayn. Intaas waa laga baxay waqtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa wadaan intaa ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey. Waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga, sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonaa aniga iyo madaxweynahaba meeshaad u socotaan. Waa idin mahadcelinayaa, waa idin duceynayaa, ilaahay ha idin samata geeyo, ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ciidamo hore lagu tababaray xeerada jeneraal Gordon ayaa ka qayb qaatay howlgallada ay ka wado dowladda Soomaaliya gobolada dalkeena Soomaaliya, waxaana ku suurtagalay inay intay socdeen howlgalladaasi inay gacanta ku soo dhigaan deegaanada Bariire, Sabiid, Canool iyo weliba degmada Awdhigle ee ka wada tirsan gobolka Shabeelaha Hoose. Qaramada Midoobay ayaa diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay, waxaana sidan sheegay danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Abuukar Daahir Cismaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah diidmo rasmi ah ugu codeeyay qaraarka tirsiisu yahay 1267 ee la doonayay in Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya lagu daro argagixisada liiska caalamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay sababta ay qaraarka ugu hortimid ay tahay haddii Al-Shabaabka lagu daro argagixisada caalamiga in dhibaatooyin bini'aadnimo ay ka dhalan karto duqeymaha ay sameeyaan xulufada caalamiga ah ee argagixisada dirarka. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku bogaadiyay diidmada golaha ammaanka ee qaraarka tirsiisu yahay 1267. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shalay oo arbaca ahayd uu codeeyay qaraarkaasi oo lagu doonayay in kooxda Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan diidmada golaha ammaanka ee qaraarka tirsiisu yahay 1267. Agaasimaha ayaa sheegay in ammaan iyo bogaadin uu mudan yahay danjiraha dalkeena u fadhiya Qaramada Midoobay, danjira Abuukar Daahir Cismaan iyo kooxda la shaqeysa dalka ay ku bixiyeen ooshaan. Khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna ayaa heshiis laga gaaray. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii xalay uu kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulan aan loo kala kicay oo u dhexeeyey hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca sida guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Cabdirashaaq Cali Mir Al-Ashcari, guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyo sidoo kale madaxa xukuumadda galmudugga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji. Waxaa kulanka inta badan looga hadlayay sidii xaaladaha cajiran ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, isla markaana u dhexeeya hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya sidii loo soo afjari lahaa. Saddexda wadaad ee ugu sarreysa Ahlusunna ayaa kulankooda uga arrinsanayay waxyaabaha ayaa ka yeelaya arrimaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Dhuusamareeb xilliga kani. Wararkan la ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax uu tiraasulay, isla markaana uu hogaaminti maamulka Ahlusunna Waljamaaca ku wareejiyey Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mir Al-Ashcari oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca,
kulan dhex maray habeenkii xalay ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan hoggaanka Ahlus Sunnah wal Jamaaca ayaa waxaa lagu xaliyay iyo khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlus Sunnah in meesha laga saaro waxaana wasiiradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la filayaa in war saxaafadeed ama ay ka hadasho heshiiskii dhex maray hoggaanka Ahlus Sunnah wal Jamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoona mas-uuliyiinta sare ee Ahlus Sunnah wal Jamaaca ay sheegeen in dadaalladii dowladda Soomaaliya ayaa ka waday magaalada Dhuusamareeb isla markaana ku saabsanaa maamul dhisidda galmudug in Dhuusamareeb ay kasii wadi karto dowladda shacabka waxay ugu baaqeen inay dowladda garab istaagaan si loo helo maamul mid ah oo ka hara qaada deegaanada maamulka galmudug. Taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in dad badan loo qabtay falal amni darro oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan oo ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ay xalay ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo habeenadii ugu dambeysay ay ka dhacayeen falalidii kuwa amniga isla markaana lagu waxyeeleeyay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin ayaa ugu dambeyntii saraakiisha ciidamada amniga ee maamulka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen qaar ka mid ah kooxii falalka maandirida ka geysanayay magaalada Gaalkacyo kuwaas oo ay sheegeen in hadda ay ku hayaan xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay howlgallada ciidamada amniga ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Shaqada magaalada oo ruundadii oo la qabanayo iyadoo amni xumo aanu dareemaynay inay ka jirtay degmada, waxaanu ku guuleysanay shaqooyinka aanu qabanay labadii hamiin inaanu soo qabqabanno dadkii dadka dhibaataynayay oo isugu jira kuwa khabrada cabba iyo kuwa waxyeelo kale dadka u geysta ama dila ama toorreeya qaata. Waanu soo qabqabannay, haddana waxay loogu jiraan jeelka qaar loo gudbiyey iyo qaar weli baaristi ku socota isugu jiraan. Ciidanka halkan taagan wuxuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo amniga degmada Gaalkacyo, gobolada gobolka dhamaantiisna shaqooyinkaasi way ka socdaan, daafaha oo dhan bay ka socdaan shaqooyinkaas. Waxaan rabnaa haddii la idmo sida ay u taagan yihiin maamulkii dhammaan gobolka Mudug ay u taagan yihiin. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga, isaguna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal amaandiriya ka geysanaysa magaalada Gaalkacyo. Inaanu waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo ciidan ku filan baanu haysanaa howlgallada, inaanu dardar gelinno haddii ilaahay idmo shaqada degmada ka socota oo xagga amniga ah. Lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaadba waxaa noo ah, waxaan si gaar ah ula hadlayaa ciidanka boolisku inuu waajibaadka loo xilsaaray oo amniga gudaha sida la rabo inuu u guto haddii ilaah idmo, oo wixii information ah iyo waxa la qabanayo intuba iyagu ay shaxda soo dhigaan. Howlgalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen cabasho la xiriirta dhinaca amaandirida oo ay muujinayeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo kuwaasoo ay geysanayaan kooxo hubeysan. Koonfur Afrika ayaa ciidamo hor leh geysay magaalada Pretoria si ay uga hortagaan boobka loo geysto goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Shalay ayay ahayd markii dukaamo ku yaala magaalada Pretoria la boobay. Waxaa saaka degan xaaladihii goobihii rabshadihii boobkii shalay ka dhaceen magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Anta la xaqiijiyey 14 dukaan oo ay leeyihiin dad ajaanib ah ayaa lagu boobay rabshadahaasi 25 qof oo isugu jira Nigerian Ethiopian ee dhaawacyo ka soo gaaray rabshadahaasi, balse ma jiraan wax khasaare nafeed ama dukaamo ay Soomaali leedahay oo boobkaasi wax khasaare ka soo gaaray, sababtoo ah goobahaas ayaa ah meelo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku yar yihiin oo aysan ku badnayn. In ka badan 100 ruux ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kuwaasoo ka mid ahaa kooxii soo abaabul rabshadahaasi. Mana jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay rabshadahaasi. Booliska ayaa iminka sugaya ammaanka dhammaan deegaanada si xaalku saaka waa u degan yahay. Nadaafadda xaafadda Islii ayaa aad u liidatay iyadoo Soomaalida ku nool xaafaddaas ay cabasho xukun ka muujinayaan. Dowladda ayaa 30% dhaqaalaha ka soo xarooda caasimadda waxa ay ka heshaa xaafaddan ay Soomaalida ku badan yihiin Islii magaalada Nairobi. Hase ahaatee marka dhanka kale loo eego waa xaafadda ugu horumarka liidata guud ahaanba caasimadda, haba ugu horeyso dhinaca nadaafadda oo xilliyo badan la isku dayay in wax laga qabto hase ahaatee lagu guuldareystay.
suuqyada waaweyn dhexdooda waxaad ku arkaysaa wasaq aad u badan oo ay ku sheegayaan ganacsatadu haddii ay nadiifiyaan iyo haddii kaleba in xilliyada habeenkii halkaasi la keeno. Waxaa sidoo kale isla wadooyinka waaweyn aad ku dhex arkaysaa bulaacado halkaasi socda oo iyadu aysan jirin cid iska xilsaaraysa sidii wax looga qaban lahaa. Waxa ay ka codsanayaan dowladda in arrintan ilgaara lagu eego maadaama marba marka ka dambayso ay sii xumaanayso xaaladda nadaafadda. Fadda xaafadda sii aad dowliyataa runtii, waana wax runtii in lagala xisaabtamo u baahan dowladda Kenya. Waxay u baahan tahay in lagala xisaabtamo arrimaha nadaafadda aad dowliyataa runtii. Marka la fiiriyo iyada la oran karo bulshada laftigeeduna waxay u baahan tahay in iska dhiirigeliso in nadaafadda laga hadlo. Nadaafadda aad bay xaafadda u liidataa, waxay u baahan tahay in loo sameeyo qareenno dowladda kula xisaabtama sida ay canshuurta ay ka qaadatay magaalada ay dib ugu soo celin lahay. Aad iyo aad baa marka arrintaas waxaa lagu hirgelinayaa arrimahaas in loo kaco oo la helo dad maaragta arrimahaas u dooda. Aad bay umahadsantihiin. Nadaafaddooda aad bay u daran tahay, nadaafaddooda aad bay u hooseys ayaa sidaas na oran. Waxaan kula talinayaa in la nadiifiyo oo wadooyinka la dhiso oo la kala nidaamiyo oo qashka laga qaado. Wax badana hagaagay u baahan tahay, intaas ayaa u baahan. Soomaalida ayaa iyaguna si gaara waxaa loogu eedeynayaa inaysan wax xilaa iska saareen deegaanka ay ku nool yihiin sidii ay u nadiifin lahaayeen. Taasina waxay keentay in dowladda ay sheegto in caqabadda ugu horeyso ay ka haysato dadka deegaanka oo ah Soomaali, kuwa oo u arka in deegaankoodu aysan ahayn meesha isla markaana hagaajista guriga ay ku nool yihiin oo kaliya.